السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنو سو غارني وقتيدii aan barnaamijkeena arrimaha bulshada caawa aan idinku soo qaadan jirnay. caawana waxa marti noogu ah mahadi Allah ka gaadhe Faadimo Xasan oo ka socota hay'adda Diabetes Forbundka. marka nasiib wanaag haddaad jeceshihiin waxa laga yaabaa in khadka taleefanka aad caawa nagala soo xiriiri kartaan waa 22 waxa laga yaabaa xagga farsamada iyo khadku wax ka khaldan yihiin marka bal dul qaata bal laakiin isku daya inaad xagga taleefanka khadka ka sixi kartaan. Faadimo ku soo dhawow radio maqal qaybteeda caafimaadkood caawa marti noogu tahay. aad badan mahadsantahay mahada. waxaan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad bal sida waqtiga qaaliga aad noo hurtay. waxaan jecelnahay bal dadweynaha Soomaaliyeed in caawa nooga haqabtirto barnaamijkan caafimaadka gaar ahaan qaybtiisan cudurkan la yiraahdo sokorowga ama kaadi macaanka ama afka qalaad lagu yiraahdo diabeteska. bal cudurkan Faadimo bal intuunan guud ahaan bal noo fasir cudurkan muxuu yahay cudurkan sokorowga. cudurkan macaanku mahado waxa weeyaan horta cudur dadku ama da'dii ahaanaya bahaadaan cudur dadku ku wada dhaca. waaya cudurkaasina waxa weeye marka mid laga caafimaadana ma waa mid adigu hadii qofkaas cudurkaas ku dhaco badana lagu waaro. waaya marka diabetesku markiisa horeba wuxuu u sababaa insulinta jidhkeena ku jirta. marka uu jidhkeena uu sameyn kari waayo insulinta jidhkii ayaa waxa dhacaysa marka inuu dhiiggeena sonkorta ku badato. waaya marka sida awgeed ayaa markuu jidhku uu balancekiisii uu waayo ayaa cudurka macaanka qofka marka laga helaa. markaana qofku waxa noqonaysa inuu kaliin u qaato ama talaal uu bilaabo ama dadka qaarkoodna lagu yiraahdo waxaad ku dadaashaan xagga cuntada ama xagga maxay hay'aday exercise-ka ku dadaala. aad waxaan maqalnaa bal in hay'adiinan diabetekan ee Oslo Norway maxay iyadu qabataa guud ahaan. hay'adan Oslo Norway ee la yiraahdo markeeda hore Diabetes Forbundka waxa uu shaqeysaa waa urur waxa weeyaan frivilly ah. waa gartay ururkaas marka waxay dawladdu ama ay ku kabaysamay wadad iyagu urursaday oo marka maxay hay'aday doonayeen in dadka ay kala dadaalaan xanuunka macaanka ah. waa gartay marka waxay ku specialistiyaal yihiin aad ugu khibrad leeyihiin cudurkan macaanka waxa soo saaraan jaraa'id bay soo saaraan jaraa'idadaas oo sanadka 6 jeer ay dadka meedle marka ka qayb qaata ururka ayay u diraan maxay hay'aday dawladda ay kala dadaalaan dadka macaanka qaba in xuquuqdooda ay helaan. marka waxyaabo badan oo dadka u muhiim ah dadka macaanka qaba u muhiim ay qabtaan. hadda marka waxa ku soo feejignaadeen dadka ajnabiga inuu xanuunkan aad ugu fiday. dadkaasina ma badankeena ama Soomaali ha ahaadaan ama ha ahaadaan ajnabiga sideedaba xaquuqaha leeyihiin aad uguma sii dadaalaan. wixii information kana si yaro hawl yariya kuma raadsadaan. awgeed marka ururkan Diabetes Forbundka wuxuu ku dadaalayaa inuu dadweynaha gaarsiiyo information inuu dadka ku baraarujiyo xanuunkan inuu xanuun dadkeena ku farabatay imka nolosha oo ay keenayso nolosha Norway ay tahay in dadka gaarsiiyaan. dadkana maxay hay'aday luqado fara badan in dadka information ku gaarsiiyaan oo luqadahaas yihiin af Soomaali, Pakistani iyo luqado fara badan in dadka ku gaarsiiyaan informationkii imka xataa. halo radio maqal waxaan maray qof baa khadka taleefanka noogu jira. radio maqal khadku ka baxay uu go'ay marka noo sii wad uu soo gali doonaa qofkaas xagga farsamada naga yaraxun. waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo marka waxa jira saad ula socoto hay'adani waxa tiri waxay ku shaqeysaa frivilly marka ma jiraan halkan waxa ku aragnaa jaraa'id fara badan oo macluumaad fara badan iyo buugaag badan ayaa horteeda imika yaala oo hay'adani soo saarto. marka ma jiraan wax Soomaalida loogu talagalay haday aan lahayd qoraal haday aan lahayd meel laga soo xiriir oo Soomaalida gooni loogu talagalay ma jiraan maadaama radio-gan oo marka quseeyo Soomaalida. ma hado imika waxa aad ay ugu dadaalayeen horta anu qaybta saddex hablood baan ku shaqeeyay inay Turkiya tahay inaan Bakistaaniyad iyo anigoo Soomaaliya. saddexda luqadood ba hadda aad wax loogu dadaalaa iyo waliba Carabigana in lagu sameeyo warqado information ah oo afafkooda ku qoran. marka waan haynaa information fara badan oo Soomaali imka lagu qoray. waxay kale ku dadaalaan inaanu meelaha Soomaalida aan waliba anigu hadan ka hadlo shaqadeeda aan qabto Soomaalida meelaha aan ka heli karo inaan tago sida imka radio station ko kale
ururada Soomaalidana la xiriiro oo aan wax shaqo aan la qabano oo berdhaweedimka maalmihii dhaweed askar oo kale ayaan waxaan ku sameynay ururka askar ee dumarka Soomaalidu ay shir weyn oo sameeyeen oday markaa specialist oo dhakhtar professor baan markaa askar aan geynay oo dadka information siinay wixii su'aalaha ay doonayeen ay weydiin karayeen shaqo badan baan markaa imka la qabanaa haday Soomaalida ay tahay qofka interest ku haya inuu wax information la siiyo ama maxay ahayd inuu wax shaqana la qabtana waa aad iyo aad buu soo dhawaanaya haddii aan dib ugu noqono cudurkan barfaadumo waxaanu maqalnaa type N iyo type 2 haddii ama kala inay kala duwan yihiin bal waxaan doonaynaa type N iyo type 2 waxay ku kala duwan yihiin iyo bal inaad Soomaalida u fasirto muxuu yahay bal type N muxuu yahay type 2 horta sidiisa type N wuxuu ku dhacaa badanaa markiisa koowaad horta cudurka macaanku waxa weeyaan wax xiddo loo helo waliba type N kala yiraahdo badana waa ilmaha haday waalidiintii ay sii lahaayeen oo kale wax faamiligu haday hiddo u leeyihiin ayaa badana caruurta laga helaa ilmaha caruurta marka xanuunka caruurta ku dhacay macaanka type N baa la yiraahdaa dadka waaweyn qaarkood mid dhifa baa laga helaa xanuunka marka type N wuxuu kaga duwan yahay ka type 2ga isaga ilaa qofku inuu insulin isku mudo oo jirkiisu ma sameynso totally ma sameyn karo oo jirkiisu insulinkii marka qofku iraab buu qaadanaya maalintii 2 jeer badan ay u badan yihiin ama inta jeer uu cuntada u qaadanayo oo kale ayuu isku diraya kolba inta uu dhakhtarka ugu tala galo ilmaha yar type N marka laga helo qofku weyn marka laga helo xaq wuxuu u leeyahay waalidiintiisu inay dhakhtarka la galaan 2 week uu dhakhtarka soo joogo oo tababar la soo siiyo ilmaha yar iyo waalidiintiisaba oo habkii uu iraabka loogu mudayay habkii ay cuntada uga ilaalin lahaayeen shaqadii ay iskuulka la qaban lahaayeen wada ilmihii badanaa ama baan haagu tagay iskuul buu tagay ama SFO buu tagayaa oo marka information fara badan waalidiinta la siiyo baadma ka dhaxkale ilmaha yar waxaan maqalnaa mar walba in qofku haduu exercise sameeyo oo uu dhidid badan iska keeno oo socdo inuu ku dhicin marka ilmaha yar sababta ugu dhacay ilmaha yar waqti ordaya uu jimicsanaya uu cararaya marka mahida ahaan ba ku timid qof ilmaha yar uu maadaama uu inta iyo xoogii jimicsiga uu isticmaalayo activity-ki ilmahan uu leeyahay ilmaha yar hadii badana laga helo xanuunka type N waxa weeyaan hiddu u leeyahay marka xanuunkaas waxay waalidiintu ka soo hortagi kar lahaayeen run ahaantii ma aha laakiin caruurta qaarkood hadii uu miisaankoodu ilaa maalintii dhasheen ilma iyo deynta yar waaweyn yihiin ba uu miisaankoodu awalba uu xad dhaaf ahaa ay miisaankoodu yara badan yahay taas waxa ku keeni karta isagoo markiisa hore ilmaha jirkiisa ku sii jirtay uu genetic u haystay inay ku soo bixiso marka xanuunkii xanuunka type 2 la yiraahdo ayaa hadaba ay u sabab tahay badana qofku inaanu lacagta cunto fiican aanu cunin ama inaanu exercise fiican inaanu sameynin qofku marka maxaa keenay type 2 inuu yani waxa ka dhawaajisay type N in hidda iyo loo hidduhu ka hidda in la iska dhaxlo laakiin type 2 inuu yahay lifestyle qofka bani'aadamka uu nool yahay marka wadamadan galbeedku waad ogto nasashadu way iska badan tahay qabowgu iska badan yahay marka miyuu uga degdeg badan yahay marka wadankii qaaradii la joogo iyo halkan imika ku noolnahay ma hado imika waxa la ogaaday ajnabiganku bariyihii ugu dambeysay markii baaritaan fara badan lagu sameeyay waxa la arkay dad badan imika markay noloshii Norway ay deganayeen in muddo ah inuu xanuunkan type 2 ku soo baxay taas oo ah cuntadii macaanka ku badnaa ayay u haystaan in qofku ama lacag u helayaa ama hawl yar ku soo iibsanayaa guriga u taala qofka marka cuntadii macaanka lahayd ama fadka lahayd ama baruurtii lahayd marka qofka cuno jirkiisa badana dhaqdhaqaaq badana deemka cadceed Soomaaliya yiraahdaan cadceedina xanuunada dhan inaga hayso inaga gubi jirto aad iyo aad taasna waxba ka jiro qofku markuu dhaqdhaqaaq sameeyo dukaanka uu u sii lugaynayo oo haduu malcaamada mas'uul tagay caruurta loo lugaynayo lugtu ay nagu badnayd ama uu qofku beer ka shaqeynayay exercise bu qofka sameeyay laakiin xagga nolosha Norway marka tahay bas ku carara ama gaari raac waasa waxiiba jirkiisa fadhisanaysa sokortina dhiigumba marka uu si raacaysa marka hadaad eegto marka la isba bardhigo Norwegiga wadankan aan ugu nimid iyo ajnabiga iyay ku badan yihiin cudurkan type 2 yaa u leh inuu dhaqso ugu soo degdego marka macluumaadkiina baarteen hay'adiinani
baaritaanka imika ugu dambeeyay la sameeyay waxa la soo saaray inuu dadka ajnabiga ku badan yahay hadday yihiin waliba khaasatan dadka Sri Lanka India Pakistan qoliyaha ka yimi iyo dadkeena Nuur Afrika ka yimi oo ay Soomaalidu ka mid tahay inay ugu badan yihiin oo aynu ka badannahay marka la isku qiyaaso ku intii nooshka ku dhacaysay waxa la qiyaasay 4% inay ku dhacdo Norwejiinta inagana 10 qof maxaa keenay in anaga 10 kan ugu dhacdo cuntadeena ma dhaqdhaqaaq la'aanteena maxaa markaas leedahay taasi horta waa u sabab dadkeena markeena hore markeena Norway nimaadna dadka yar miisaan culus weyn ka yara shilis waliba rag iyo dumarka markii la sii eegay ajnabigana dumarka ay diabetes-ku ugu sii badan tahay degdeg badan qofku marka waxa la qiyaasaa hadii dhererkiisa iyo miisaankiisu badan yahay oo intan caloosh ah oo waliba fadka ugu badan yahay marka insulin jidhku ma sameyn karayo saawgeedna waxa ku sababaysaa qofkiina insulin ku soo baxdo ma cunto intee leeg baad markaad eegto cuntooyinkeena la cuno ee ama Soomaalida hadda maadaama xooga aan Soomaalida saarayno radio maqalna ay ma afkan ku hadlo af Soomaali cunto intee leeg baad isleedahay dadkeenu ha cunaan ama ha bedelaan hadii cuntooyinkeenu ma xumo laakiin sidee baad isleedahay loo cuno ya cunto intee leeg baad kula talin lahayd horta cuntada aynu Soomaalideena cunno inagana wanaag isku sheegno weyn war cuntadeena xamti badan dadkeenuba waan soogna cuntadeena inaan caafimaad badan ku jirin laakiin mid marka loo eegana cuntadii wax fara badan oo khudaar badan dumarkeenu way ku sameeyaan ilaaha daayo hooyooyinka marka kitada ku jiraan baradhadii bay ku sameynaysaa agirkigiiba ku daraysaa baabrooniga wixii dhan way ku daray habkii la hadii hay'adan watan waxaad ka dhawaajisay in Freeville lagu shaqeyso halkee lagala soo xiriiri karaa iyo sidee la idin soo xiriiri karaa imika weeraan markaan eegnay Facebook 3200 qof baa halka daawanaysa ama dhageysanaysa marka halkee la idin soo xiriiri karaa information kan anigu hortu jimco kasta waxaan fadhiyaa xafiiska diabetes Firbinka la yiraahdo xafiiska marka khad bay leeyihiin dadka u fureen oo 5 cisho furan Soomaali ku hadlaya 9 ilaa 3 furan yahay marka jimcaha mooyaan maalmaha kale nooshka weeyaan Norway qofkii afnooshka ku wareysan karayna de waa welcome oo afnoosh baa lagu jawaabaya qofkii af Norwaygu uu ku yara adag yahayna lambarkiisu uu dhigi karaa marka ana jimcaha ku celin karaa hadii kalena jimcayaasha 9 ilaa 3 inta u dhaxaysa ayaa uu qofka aniga igala soo hadli karaa numberkan aad soo wici kartaan khayrta hawada naga dhageysanaysaa waxa weeye 81521948 aan ku celiyo 81521948 saacada aad kala soo xiriiri kartaan waxa weeye 9 subaxnimo ilaa iyo 3 galabnimo jimcada walba marka waa jimcadii Soomaa jimcayaashan hadii kale waxaad soo wici kartaa waqti dhayga maalmaha caadiga oo waxaad dhigi kartaa magacaaga iyo taleefankaaga marka dib baa lagu soo wacaya iyadoo marka af Soomaali ahaan laga qancinayo lagana dhaadhicinayo waxyaalihii marka aad tabanaysa hadii noqon lahayd cudurkan sokorowga marka ma jirtaa meelo badan oo kale oo Oslo aad tagteen ama aad la xiriirteen oo marka aad macluumaad ka sameeyeen ama isleedin damacsantiin hadda ka sii sameeya waqtiyadan soo socda horta imka Oslo waxa leeg xafiisyada dhakhtarada waaweyn information waanu gaarsiinay in khadka loo furayo luqado badan dadka laga information kooga lagu siin karo diabetes Firbinkana waxa weeyaan hay'ad in badan jirto dadku la garanayo marka dhakhtariinta kale imka dhowr dhakhtariin bana la soo xiriiray oo qof Soomaali dhakhtarkii ku jira nala soo xiriirsiiyay oo marka doonayay in information la siiyo oo la talintii la siiyo xanuunkan cudurka macaankuna wuxuu ku special yahay imka qofka hadii wadnaha laga qabto ama kaliyaha laga qabto qofkii dhakhtar baa la dhigay wala daweynaya operation buu galaya wixii marka waxa dhici karta lacala inuu ka ladnaado ama in dawooyin la siiyo xanuunkan cudurka macaanku wuxuu aad u sii gaar yahay qofkii isagii baa isku dhakhtara xanuunkii waa lagu sheegay waxa lagu oranayaa type 2 baad qabtaa marka type 2 markii xanuunkii lagu sheego adigii baa lagu tababarayaa saad isku daweyn lahayd fartii baa lagu oranayaa waa inaad dhiigaaga fartanka ka qiyaasid waxa lagu oranayaa dawooyinkii noocayo noocaasad qaadanaysaa qofkan marka waa inuu dhiigiisa uu hadii jiro isagu la socdo kininkiisana uu ilaaliyo waa inuu isagu marka jidhkiisa uu ogaadaa markii cuntadii uu cuni karayay iyo cuntadii aan jidhkiisa xamili kareynin
waxa weyn kale qofkan marka uu iskala socdaa oo inuu sidoo uga taxadari lahaa xanuunkan dhibaatooyinka kale oo qofka ku keen lahaa indhihiisa kale cagihiisa kale waxyaabahaas oo weyn qofku marka uu isagu iska baadha marka xanuunkan imka sidiisaba marka waxa la yiraahdaa qofku xaq wuxuu ugu leeyahay dawladda tababar inuu helo tababarkii oo ah marka lagu barayay cuntada aad cunaysay habkii aad caafimaadkaaga noloshaada u ilaalinaysay marka xanuunkani qofku dadka qaarkood nolol yar heer sida iskaga noolaadan wax dhibaato kuma keeno waa xanuun jidhka uu ku jiro laakiin ay iyagu controlka hayaan dadka qaarkoodna wuxuu ku keenaa inuu dhibaato fara badan ay ka dareemaan oo xanuunku isaga inuu qofku uu amro marka waxaad leedahay dadka cudurka for example cudurka sokorowga qaba xanuuno kale badan buu u keeni karaa haddii uunan isdaba qabana ama isdaweyn ama meesha loogu talagalay tagin xanuuno kale ay daba socdaa maadaama sokortana ama kacayso ama hoos u dhacayso waa sida xanuunadaas indhuhu kaga keeni karaa dhowr meelood marka xanuunkaas uu kaga keeni karaa qofkii marka uu xanuunku ku dhaco wuxuu kaga keeni karaa wadna gariir dhiikar noocyadaas oo kale indhihii uu kaga dhici karaa cagaha dadka qaarkood waxaana dareemin xataa dhulka inay cagti saarayaan ayaan dareemin nerfiyaasha ayuu xanuunkaas uu dhaawacayaa ayuu keliyihii buu dhaawacayaa iyo nerfiyaasha jidhkiisa sidiisoo kale farahoo kale qofka imka diabeteska qaba in badan markuu qabo waxa la odhanayaa oo xanuunkaas uu hayo sharabaad la'aan ha socon waayo qofka hadday wax yar cagta ay ka muddo ama ay wax yar ay saraan nabarkaas ku jidhkiisa ku dhasha maadaama uu dhiigiisa sonkor badan leedahay nabarkii hawlyaro ma ku bugsanayo waa inuu markaa qofka hadii jeer uu dhakhtar u tagaa oo dhakhtarkii soo dhayaa qaarku imka waxa la qiyaasay waxyaha ugu fara badan ee Norway la gooyo qofkii ama cag laga gooyo ama far laga gooyo waa diabeteska dadka qaba waxa marka dadka ugu fara badan waxa kale ku jira kuwa ma daweysmayso lugti baan daweysmayn saas loo jarayaa sokortii maadaama ay ku fara badan tahay waa tabtaha meeshii ma ladnaana sabab ma nabarkii ma isku imanayo cadkii ma isku hagaagayo qofkii marka boog weyn ku noqonaysa banaan oo infection weyn ku sii kicin kartaa qofkii marka laga baqo inuu dhiiga u sii raaco meeshii markay dhimato waxay noqonaysaa waxda in loo gooyo ama fartiyaha ama ciribtiyaha dadka qaar baa boodiyaha kaga dhacdaa qof meel dadka qaar baa farahan qacmaha kaga yaalay kaga dhacdaa marka waxa weeyaan xanuunka runaantii qofka hadaan aad iskaga taxadirin ma sahlana hababka looga hortagi karaana waxa weeye inuu qofku uu jimicsi hortu sameeyo waa kow inaan bari jaar ahayn bay ku tiro walaalay dalka waxay deganeen marka ilaa 6 bilood meelaha kaas waxay ku tiro walaal hortu mid gabadheen halkan jaarnahay subax kasta inta surwaal yaro degan gashato ayay soo orodaa bal maxaa xiitiye bay tiri bal maxaa gabadha daaliye gabadhu waa Norweji weeye maxaa xiitiye bay tiri bal gabadhan ma iska fadhiisato iska nasato waan gartay marka waxa weeye gabadhan waxa xiitiyay hortag ay ka hortagayso wixii xanuun jiray marka orodkii ama exercise-kii uu qofkii uu sameeyay waxa weeye dadaal ama investing mustaqbalkiisa uu qofkan uu ku sameeyo marka exercise-ku waxaad ka hortagi kartaa wadna xanuuno fara badan aan diabetes ka haynun ayuu qofku ka hortagaya faadama waan ognahay sidaan ula soconaba Soomaalideena cuntooyinka markaan cuno shaah baanu markiiba dig ka siinaa xabad muusaano cunaa ku darnaa marka cuntooyinkeenan aan shaahan macaanka badan daba wadno 4 saac laga yaabaa in cuntooyin kale oo sida u macaan daba wadno miyeenan dhibaato intee bay u keenaysaa marka haddana guriga aan ku fadhino ama ku seexano marka macluumaad intee leeg bay u keenaysaa ama marka tala intee leeg baad siinaysan ummadda Soomaaliyeed ee sidaas sameeya ummadeena Soomaaliyeed horta markii horena waa wanaageen soo galnaadna waan ka buudnay cuntooyinka khudaarta iyo khudradii iyo waxa aad ugu mana fiicneen sina wan ugu fiicanahay cuntadeenan aynu sameynayno wax badan kama khaldanee shiilitaanka badan ee wixii saliidda aynu ku shiilaynay taas dadku horta waxa la yiri taa in dadku iska daayaan baa haboon ama uu iska yareeyo bariiska iyo baastada iyo cuntooyinka noocaas iyo baradhada xataa laftirkeedu jidhkeena markuu qaato dadku imka wax yiraahdo bal maxaa sonkoriga iyo isku keenay iyo cuntadii aan cunayay waxa isku keenaya taas waxa weeye baradhada iyo kale imka xabad baradhada hadaad cuntid saacad ama 2 saacadood gudaheed jidhku wuxuu u bedelayaa glucose sonkor buu u bedelayaa waa gartay marka bariiskina waa saas leeg baradhadii baa sokortu ku jirtaa baradhadii iyo bariiskii iyo kuwaas oo dhan jidhkeeniiba marka uu qaato u bedelaya hadhowto sonkor buu u bedelayaa
hadhow markuu sonkortii jidhka ku farabadatana dhiigiibu kuusii raaciyaa weliba jidhka qofkii haddii uu xanuunkan macaanka qabada ma sameynayo insulintii ka difaaci lahayd insulintu markaa sonkorta jidhka ayay energy ka dhigtaa energy qofku laakiin hadduu fadhiyo dee energy badan ma isticmaalayo ku fadhiya jidhkii marka uma baahanayo inuu cuntadii uu gubo isla markiiba waayo cuntadii dee wadigaa cuna la fadhiistay waxa inoo muhiima markaa horta Soomaalideena haddana nahay cuntada horta roodhida oo kale ta groofta midba midii ka sii madowdahay midba midkii ka madowdahay waxa kale inoo muhiima cuntadeenuna waa horta cunto macaan ilaahay ina baro horta wali dumarkeenuna ilaa hadda ay kajada aad bay ugu mashquulaano saacaday la taagnaadaan waxa muhiima laakiin wixii ay ka yara bedelayeen imka hadday gulura turkiya oo kale dabcasahan camtii hadday khudaartan kale broccoliga kan lay ay nooshku yiraahdaan kaabashiyada kala nooca cuntada hadii ay loo sii badiyo oo badan la karkariyana maxay ahayd waxba u tar lahayd dumarka badankooguna waxay yiraahdaan ilmahaygu hadduu ka dhex arko khudaartii cuntadii uu ka gurayaa ma cunayo ashtarka kale iyo hadduu waxa ilmo ku yara dhex arko uu ka gurayaa anuu marka imka waxaan dadka kula taliyay mishiinka maaragtay shigniga lagu shiido kale intaad karkarisid wuxuu dhan khudaartu dhan u shiid ka bacdi suugadii ugu sameey ilmihii ma ka dhex arkayo cuntadii fitamiinka lahaydna ku tagtay maasha Allah hilibkana hilibada maaragtay kan hilibka casbay dadku yiraahdaan hilibka cad Norwegian-tu kala yiraahdaan hilibka cas waxa weeyaan hilibkii lo'da iyo hilibkii lamashadkiyaanu aynu cunaynay kaasina Soomaalideena jecelnahayna haddii laakiin wiigii maalinaad hilibka caadiga ahna aad karisid ama aad habka doonaysid badiso khudaartana ku badisid inta kalena aad ka dhigtid kalluunka la badsado iyo digaaguna aad buu u dhaamaa hilibka digaaga laftarkiisa maaragtay wuxuu leeyahay diirka hoostiisana waxa ku jira fat badan diirkana marka hadad ka xadhid laakiin hilibkiisuna la soo hadhid taasna wax dhan baad qabatay sharaabka badanna in la iska daayo biyaha cad caruurtana la baro laakiin Faadumo dhaqan waxaan u leenahay ogtahay inaad intaas oo hilib iyo adduunyada markaan soo cuno wadankiina halkan nimid sharaabkan oo aanu jecelnahay sidee la isku keenaya hal yareeyo ka wallahi wasida waa talo wanaagsan meena ugu farabadanayna horta aad dhowr jeer soo sheegno waxa ahayd cuntada iyo exercise aad iyo aad waxaan kala dadka ugu sii dareena bahalka sigaarka la yiraahdo waliba horta ma sha Allah dumarka iyagu alxamdulillah halka aan kala danahay aad iyo aad horta xagga ragiinu bahalka horta sigaarka la yiraahdo hadii uu yahay cudurka macaanka iyo hadda xanuuno kala tahayba dadku ku sii dedejiyaa dhibaatooyin fara badan uu ku keenaa waa gartay qofku waxa kale oo sigaarka laga sii gudbo waxa kale oo muhiim ah cholesterolka qofka dhiiga jirka nacamtii noocyo badan dhiigag fara badan qofku iska qaadi kara dhakhtarkiisa markuu tago marka dadkeena horta waliba horta ragiinu baaritaan fara badan oo la sameeyay waxa la arkay raggu Soomaaliya lama kala sheegin laakiin raggu inaanay dhakhtarka badana u tagin dumarku inay ku cararaan dhakhtarkooga xiriir fiican la leeyihiin laakiin ninku waxa dhici karta inaanu muddo 6 bilood 8 bilood inaanu dhakhtarkiisa aanu wax xiriir aanu la sameeynin laakiin waxa fiican qofku inuu ama 6 bilood ama 3 bilood haduu kari karayo inuu dhakhtarkiisa u tago dhiigagu iska qaado dhiigagiisa uu marka uu ka baadho wixii fitamiinada jidhkiisa ka dhiman iyo maxay ahayd cholesterolka jidhkiisa haduu qofkaas uu iska baqayo inuu dhiigiisa ay fat badan ku jirto inuu iska qaado qofku hadii uu is og yahay waalidiintii kale inay xanuunka cudurka macaanka qabtay inuu cudurka macaanka iska baadho waxyaabahaas oo dhan aad bay muhiim yihiin waliba dadkeena waaweyn da'du ay ku timaado inay dhiikarka kale iska baadhaan cudurrada oo dhan dhakhtarka markaan xiriir lala sameeyo aad bay u muhiim tahay qofkii Soomaaliga hadii ay luuqadu ku adag tahay inuu marka uu dhakhtarkiisa xaq uu ugu leeyahay turjubaan u balamiyo na ay inuu qofku ogaado oo dhakhtarkiisa marka wixii dhibaato ay jirto dhan inuu u sheegan karo baaritaankiisana uu weydiisto marka hadii bal dhinaca kale hadaan u dhigno waxaan dadkeenu isku miisaan maaha wadi ka dhawaajiyay dhererka iyo gaabniduba ay ku xiran tahay miisaankiisu marka qof hadduu miisaan weey ama shilis yahay ama uu culus yahay sideeba uga degdeg badan yahay ka kale ee yara fudud ama dhuuban wuxuu uga degdeg badan yahay adigu marka loo eego cudurkan sokorowga qofka cudurka macaanka marka loo eego qof dad badanaa dadku hadduu qof uu dhuuban uu yahay jidhkiisu cuntadii uu qaato isla markaba badanaa wuxuu u dhigay energy uu sameynaya qofkii laakiin markuu uu yara shilis yahay ayay ku badantay inuu riskigiisu ku badantay inuu cudurka kaydsado marka qofka hadii uu
afartan dhaafaba cudurka macaanka ah waa inuu ku taxadiraa inuu markiisa horena iskaga ka hortago haddii uu 40 jir uu ama da'da uu gaadhona riskigiisu way sii weyn tahay waliba haddii qofkaas uu shilis yahay oo uu inta dharkiisa loogu talagalay haddii hilibkiisa uu ka badan yahay cudurkaas inuu ku iman doono haddii uu fadhigiisuna badan yahay maxay hayday cuntadiisuna aan aad u wacnayn marka waa talo wanaagsan oo runtii aad nasiisay waxaanu jeclaan lahayn marka anagu gabagabadii ku jirno wali waxaad nagala socotaan radio maqal mawjadii gaagabnaa ee 107.7 waxaanu caawa aad iyo aad ugu xunnahay in xagga farsamada iyo taleefanada khadka taleefanada oo naga yaraa waanu arkaynay inaad taleefano badan soo direyseen xagga farsamada ayaa naga yara xumaatay laakiin waxaanu ka codsanay inay nagu soo noqoto Faadumo wayna naga ogolaatay haddii Ilaahay yiraahdo haddii aad jeceshiin inaad su'aalooyin weydiisaan waxaad kala soo xiriiri kartaan radio maqal 2236 si aan markaa ugu gudbino oo wixii macluumaad kale ay usbuucyada dambe nagu soo noqonaysa ayaan u siisino markaa noogu soo jawaabaan idinkuna aad khadka taleefanka aan idin furi doono laakiin runtii aad iyo aad baan ugu xunnahay caawa inay xagga khadka taleefanka naga yahay waana habeenkii ugu horeysay laakiin waxaanu jeclaanaynaa waqtigiisa dambe aanu sixi doono marka Faadumo horta waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan aanu soo boqotay stuudiyaha waxaanu jecelnahay kali adoon soo gabagabeynaya hay-adan runtii hawlo wanaagsan qabatay oo maartay diabeetka oo talo wanaagsan siisay ummadda shacab weynaha Soomaaliyeed iyo waliba ajnabiga kaleba sida aad ugu haaluntiin waan iskaga mahad celinaynaa radio maqalna wuxuu jecel yahay inuu idila shaqeeyo mar walba ummadda Soomaalida halkan waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaalida ayaanu fadhinaa halkan waxaanu kaliya oo jeclaan lahayn inaad isbuucyada dambe nagu soo noqoto buugaagtan sidee loo heli karaa halkan oo ku aragno macluumaad fara badan ayaan halkan ku aragnaa bal mooyara fasir sida lagu heli karo haddii la soo diri karo email ay kala xiriiri karaan wixii information aan sameeyno horta badanaa waxa loo diraa dadka meedle marka ka ah sidee meedle looga noqon kara ama loo xubin looga noqon kara xubin looga noqon kara sax ma aad mahadsantahay xubin waxa looga noqon kara qofka hadduu galo internetka uu page-kaas uu ka gali karaayo marka waxa weey waa ama www.diabetes.no ayaad kadibna waxaad xubin ama bilimedlem ayaad sii taabanaysaa haddii doonaysidna SMS baad ku soo diri kartaa diabetes 2,007 qofka intaas ku adag tahay aniga haduu lambarka igala soo xiriiro ana member ka dhigaya waxaad Faadumo kala soo xiriiri kartaa lambarka ay u shaqeyso hay'adan oo idinka daraadiin ugu fadhido oo af Soomaali ay kugu jawaabayso lambarka 815 21 ama 22 hadba sida jeceshahay 948 ama 948 markaan kugu celiyo waa 815 22 948 marka magaceedu waa Faadimo Xasan umad leedahay marka waxyaabihii informationku qofku uu u baahan yahay oo dhan adresskiisa laga qoranaya marka uu xubinu ka noqdo waa loo diraya dadkii kale aan ka xubinahayn xataa anagu maxay ahayd aad iyo aad waxaan u xiiseynaa dadku kulba sida ay jecel yihiin habka ay iyagu dareemayaan in informationka lagu soo gaarsiin karo inay nala soo socodsiiyaan dadna la soo xiriira way jiraan oo yiraahdaan dumar baan isku urursanayna xaafadayada ma noo iman kartaa maalin noo sheekay marka noo waran maxay ahayd wixii information af Soomaali ana noo keen xataa markaan saas oo kale aan ugu nimaadno waxaan soo qaadnaa inaan dadka dhiig anagu ka qaadno oo aan marka dhiig aan ka qaadno qofkii la qiyaasi karo anaga horta badana neers baan dadka ugu nimaadnaa bilaash ba marka waa bilaash weeye ma sha Allah marka qofkii dhiigi farti marka laga qaado waa la qiyaasi karaa waxa laga arki karaa qofka marka inuu macaankii uu dhiigiisu ku jiro iyo in kale marka maxay ahayd dadku kolba sida iyagu ay jecel yihiin ee ay isleeyihiin habkaas idinka idin facaysa aad iyo aad ugu mahadsan yihiin haday nala soo xiriiraan oo ay soo wargeliyaan waxyaabahan kale informationka badan af Soomaaliga xataa ku qoran qofka haduu doonayo uu naga soo dalban karaa waxaanu haynaa information ku saabsan cuntada habkii qofku exercise u sameyn lahaa habku qofku uu markuu isagu ismido muxuu ka arki karaa nacamti dhiigi markuu soo saarto lambar tira ay mashiinka uu tuso muxuu qofku naftiisu markaa ku sameyn karaa Faadumo ana u baahano 40 kiilo kor u dhaafay ilaa 50 kiilo ku dhawey
balana u baahnaa horta koow kula soo xiriiray halka ay wad nasiib baan leeyahay romsosna hadda is diyaarinaysaa ama guruur daalan meel ka saaray ilaahay yiraahdo bari dhaweed ma hada waxa jirtay inaan guruur la fadhiisan hadaan diabetes farbunka ahay aniga kala Turkiyada waxaan soo qaadanay miis weyn oo waan soo fadhiisanay marka waxaan soo qaadanay qalabka dadka dhiiga farta yar laga qaadayo waxaanu ka qaadnay howlniyana maalin baanu tagnay sabti kalena waxaanu tagnay howlniya waxaanu dhiiga ka qaadnay adigu 200 iyo 300 adigu ku dhawaayeen 300 waxa aanu ka helnay inay macaan dhiigooga uu ku jiro waxaan 9 iyo 9 qof oo aan iyagu ogeyn oo dadku iska socdaan Faadumo marka la isma oga marka warantii waxaan halka ka aragnaa inay hay'adan faa'iidada ugu jirta ay ummadda u qabanayso marka ummad waan iska soconaa dadku way wada qabaan ilaan cudurkan sokorta bal adigu waxay ahaayeen 96 person waxay 96 qof oo dhaafsanaa dhiigooga inta lagu tala galay in sonkorta ku jirto dhaafsanaa bay ahaayeen caadi qofku soconaya qofku hababku uu isku dareemi karo inuu macaanka inuu iskaga shakiyo karo waxa weeye qofka haduu haraad badan yahay kaadidiisuna fara badan tahay jirkiisa markuu sonkorta maskaxdu jirkiisa bay siinaysaa signal inay ay kaadida ay raacdo sonkortani hab uu inuu jirku sonkortan jirka uga saaro kaadidiba qofka ku fara badanaysa qofka marka maskaxdi hadana waxa siisanaysa qofku waa inuu biyo cabo marka qofku wuxuu noqonayaa koobkii qasabadii uu ku soo shubanayo musqulkii inuu kala carro hadii aad isku aragto intaasoo shayba ha sugine la soo xiriir telefoonka 81522 cidna ha sugin cidna la tashanin ee halka ka sii waday daalka iyo tabcaan fara badan qofku isku dareema oo jirkiisa maaragtay energy sonkorta uu sameyn lahayd markaan energy loo aan sonkortii noqonaynin laakiin xagan kara ay biyi ka raacayso qofkii energy badan waxa keenay maadaama sokortu ku badan tahay bay hayn karin biyahan marka iyada cunaysa ayaa keenay biyahan badan maxaa keenaya biyahan haraadka badan waxa keenaya horta qofku maaragtay markii jirkiisu uu insulin sameyn kari waayo insulinku isla markaba waxay ay ka dhigaysaa sonkorta jirka dhiig qofka ku jirtay energy u sameynaysa laakiin insulinka qofka dhiigiisa marka ama jirkiisa ay ka dhiman tahay sonkortiiba dhiigi ku fara badanaysa jirkiina waa inuu sonkortan iska saaro sonkortii marka xaggan biyahan ayay soo raacaysaa kaadidii bay soo raacaysaa marka maxay hayday qofku ku calaamadaha lagu garto macaanka weeye daal fara badan oo qofku tabcaan dareemiyana way ka mid tahay marka maxay hayday qofku inuu dhakhtarkiisa waxyaabaha hadii uu isku dareemo inuu haduu iska yara shakiyo inuu dhakhtarkiisa uu baaritaan isku soo sameeyo aad u muhiim tahay hadii ay Soomaalidu marka halkan ay caaw ku dhageysanayaan yiraahdaan is abaabulaan ama xaafad walba ay tiraahdo waxaan doonaynaa in naloo qabto macluumaadkan imika aad ka dhawaajisay marka diyaar meed u tiin inaad soo booqataan hadii xaafad walba ay tahay marka iyagu dumarka inay iman kareen meelahan imika hay'adani ay ku taalo hadii yiraahdaan waxaan jecelnahay inaanu noo timaadaan oo macluumaadkan si wanaagsan noogu sii dhaadhicisaan aad horta waxa u muhiim ah horta marka hore xiriiriga in la soo sameeyaan ka bacdina rajis garayaan Soomaaliya ama xubin ka noqdaan ama xataa dadka qaar aan xubin ka ahaynba waan u tagnaa marka hore information ka soo helaan horta anaga xubin ahaanta waxa aad nooga soo muhiimsan in aanu dadka information siino ama aan dadka ku baraarujino macaanku halista uu yahay iyo qofku soo iskaga taxadar lahaa marka hadii aanu dareeno dad fara badan oo dhowr qof haday yihiin oo kale waa loo tagi karaa maalin waa loo tagi karaa oo saacado ay u diyaar yihiin waa loo tagi karaa information waa la soo siin karaa marka taasina waa wax laga wada hadli karo oo la plan gareyn karo way tahay muhiimku isagoo inuu qofkii la soo xiriiro hay'adiyo marka magaciisa sheego caafimaadkiisa ka warayso si information u siisaan baa muhiim ah ayaa u muhiim ah waa Faadumo Xasan oo ka socota hay'adan diabetes for budka runtii aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa mana noqon doonto habeenkii ugu dambeeyay halkan ka wareysano sidii dhakhtar jaamacan habeen walba caafimaadka aan u siin jirnay ayaan ka codsan doonaa hadda insha Allah naga ogolaato waxaanu idinkaga raali gelinaynaa telefoonadii caawa xagga farsamada naga xumaatay khaladaad badan oo xagga farsamada ku timid hase yeeshee waqtigiisa waxaanu jeclaan lahayn inaan Faadumo aad si toos ah u wareysataan Faadumo Xasan Faadumo aad iyo aad baad u mahadsantahay radio maqalna kaaga mahadcelinaya aad iyo aad badan kuna mahadsantahay فرصة هشنا نديكوي معده واحد ذاك دتك قاركود إنه معانكو
wuxuu kaloo leeyahay dumarka uurka waasax uurka le kaasna wuu jiraa ma hado marka kaasna waxaan jeclaan lahayn iyaduna inaan macluumaad badan naga siiso waayo waxaan ognahay diabetes type 1 iyo type 2 kaliya ma ahan inuu dumarkuna uu ku dhaco laakiin uu muddo hayo laga yaabaa inuu ku sii wadi karo haddaynan isdaba qaban Soomaha waa heerka marka insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yiraahdo inuu telefoonka lambarka dad weynaha siinana inay gala soo xiriiraan wixii taxadar naftooda ay iyagu dadaaliyeen qof kasta inuu kaga staaro arbacada dambe soo socota hadduu Ilaahay yiraahdo si toos ah ay khadka telefoonka noogu soo gali doontaan idinkuna waxaan jecelnahay inaad si telefoonka ka qayb qaadataan haddii waqti waanu ka codsanay daraadiin xagga telefoonada awgeed waanu ognahay inaan khadka telefoonka uu naga xun yahay horena idinku soo sheegnay marka Faadumo Xasan mahadsanid khayr Allah ku siiyo ama sajaka la aad bino kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga mar labaad iyo mar saddexaadba aad badan mahadsantahay khayrta awada naga dhageysanaysaa halkaana waxaan noogu dhamaaday waraysigeena yara ee aanu la yeelanaynay Faadumo Xasan oo ka socotay hay'adda Diabetes for Good imikana waxaan dib ugu celinaynaa xaggii farsamada iyo hees macaan oo noloshido